warar kala duwan ayaa ka soo baxaya waxyaabaha looga hadli doona kulanka sabtida todobaadka soo socda magaalada Muqdisho ku yeelan doonaan madaxda dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo Ra'iisul Wasaare Roble. Shirkaan uu eelamiyay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa wararkan keenay hoggaamiyashaan dadka agdhow waxay noo sheegay in wax ka beddel lagu sameyn doono heshiiskii hore doorashada looga gaaray kadib buuq iyo rabshado salka ku haya doorashooyinka dalka Gilgilan Muqdisho. Shirkaan oo lagu magacdaray golaha wadatashiga qaran ayaa markaa laga soo saari doonaa jadwal cusub maadaama heshiiskii 27-kii Mee bishii hore oo ku cadaa in doorashada lagu qabto muddo 6 cisha ah ay hadda ka baxday in ku dhow 7 cisho, taasoo ka dhigan in dib u dhac mar kale uu ku iman doono waqtigii la filayay in dalka doorasho ka dhacdo. Xoga kale oo aan helnay ayaa tibaaxay in ayana suurtagal tahay lagana yaabo in isbeddel uu ku yimaado goobaha doorashada ay ka dhacayaan iyo tirada ergada xildhibaanada. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa dhawaan waxa uu shaaciyay guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed heerarkooda kala duwan kadib markii isbeddel uu ku sameeyey qayb ka mid ah horena cabasho uga gudbiyeen midowga musharaxiinta. Heshiiskii doorashada ee la saxay waxaa ka mid ahaa 27-kii May in doorashada lagu soo afmeero muddo 6 cisha ah, in gobolka Gedo uu muran ka taagan yahay ee tagaan wasiirro ka kala socda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka marka laga reebo Jubbaland, in ciidanka booliiska Amisoon la geeyay magaalada Garbahaare taasoo aan weli dhicin. Xildhibaan hore Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa sheegay inay suurtagal tahay in wax ka beddel lagu sameeyo jadwalkii doorashada la saxiixay 27-kii May. Talaabo wanaagsan oo in maaragtay wixii soo baxay wixii qabsoomay in la isku soo hadalqaado waxaa dhaansan tahay ama dhansan tahay 27-kii dhammaan qodobadii lagu bishiiyey askar shuule inaysan xoogaa wixii la helay ama sidii la helay isaga fulin hadday tahay islankii cishee la qabtay hadday tahay arrintii gobolka Gedo jiidii tirada ahaa heerarkeeda goboleed inaan wili loo gelin diyadii maaragtay arrimaha doorashooyinka inay qaadatiso magacaabisteedii dastuurka keli ah marka jaabkaas tibii maaragtay meesha looga saari lahaa duuxa kaloo jira yani in arrimo kalena lagu soo daro ayadana way dhici kartaa sida maaragtay xogaha lagu dhaleeyo in doorashada hal deegaan doorasho la soo koobo ama ergada la dhigo dabcan jadwalkana isbeddel ayaa ku imaan doona laakiin waxaan is leeyahay waa tallaabo runtii ididiira mudan in ay markastaahi la joogteeyo kulama noocaas oo kale ah. Professor Cali Saciid kulana ayaa isna qaba in qodobo ku jira heshiiskii doorashada ay u baahan yihiin dib u habeyn. Dad badan ayaa waxay u baahan yihiin dib loo habeeyo update laga dhigo oo la jaanqaadaan moogtay nidaamka cusub ee doorashadii guddiga hadda la magacaabay heshiiskan cusub. Qodobadaas dhan waxaan is leeyahay aad looga fiirsaday u baahnaan doontaa marka arrinta si toos loo gula galo si degan arrintaas maxay ahayd si degan arrintaas loo maamulo oo isan concern lahayn si arrinta ugu dambeyn moogta lagu guuleysto. Macada sida mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka uga falcelin doonaan haddii wax ka beddel lagu sameeyo heshiiskii doorashada iyadoo xusid mudan tahay in Muqdisho dhiig ku daatay kadib markii madaxweynaha waqti uu ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu muddo 2 sano ah ku darsaday mudduxileedkiisa taasi oo si weyn qaliyay mucaaradka goor yimaadeen. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaan hoostaga magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Maslaxa Abukar Xaaji ayaa warkan ka soo diray Kenya. Sida ay warinayaan inta badan wargeysyada ugu afka dheer gudaha dalka Kenya, weerar xalay ka dhacay qaybo ka mid ah ismaamulka Mandera ayaa waxaa lagu qaarijiyay hal askari, halka dhaawacyo loogu geystay 2 kale oo askarta Kenya ka mid ah kuwooda loo yaqaano KBR-ta ee keedka. Ciidamada ayaa xilligii weerarka uu dhacayay waxa ay ku sugnayeen deegaanka lagu magacaabo Koromey oo koonfur galbeed kaga beegan magaalada Mandera masaafo ahaan ilaa 8 kiiloomitir, iyadoo dhacdadan dadka deegaanka walaac gaar ah ay ka muujeen. Dadka ayaa waxa ay sidoo kale warbaahinta gudaha Kenya u xaqiijiyeen inaysan garanayn kooxda ka dambeysay weerarkan, laakiin ay u malaynayaan in weeraradii dhawaanba ka dhacay qaybo ka mid ah ismaamulka Mandera weerarkan uu daba taagan yahay kooxda Al-Shabaabna ay ka dambeyn karaan. Sidoo kale waxaa weerarkan lagu gubay gaari nooca cagaf-cagafta ah oo lagu qodayay warta Banyoley ee duleedka tuulada Koromey,
waxana sidoo kale arintan ay caqabad xoogan ku noqonaysa yididiiladii dadka deegaanka ay ugu jireen in wartan ay si weyn uga faa'iideysan doonaan. Waxa war ah oo ay ka soo saareen laamaha ammaanka ismaamulka Mandera weli ma jirto weerarkan, hase ahaatee waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay si rasmi ah uga hadli doonaan. Ismaamulka Mandera ayaa marba marka ka dambeysa waxaa ku soo badanaya weerarada noocan oo kale ah, iyadoo guddoomiyaha ismaamulkaas weli uu u ololeynayo in dadka deegaanka iyo dowlad goboleedkaas ay si iskooda isaga xakameeyaan weerarada uga imaanaya kooxdan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi. Hay-adaha ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa mamnuucay gaadiidka safarka ee habeenkii soo gelaya gudaha magaaladaasi, sida warkaanu magaalada Baydhabo inooga soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle. Amar ka soo baxay laanta ilaalada canshuuraha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu sheegay in laga bilaabo 6 maqribnimo ilaa 5 subaxnimo aanay soo geli karin wax gabaari ah. Amarkan waxaa bixiyey taliyaha laanta ilaalada canshuuraha Koonfur Galbeed, taliye Xuseen Keerow, kaasoo ku qotomo ilaalinta nidaamka dakhliga canshuuraha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka beeska hal kontrol shiliis ay saarnay dhammaan 4 kontrol biltu gaaritu ku baho waana ku galaayan. Tumu illa masahmin ki hadila dheera baawur haku kudubu koro wala moota tamitab. Daglega naka kontrolo me, amniga bilitka naka sugunnaga. Saas daladea gadi tamin ki hagala koro bilitun waana kubaha koro mjala. Irro hoba dheera tumu illa masahbala dheera. Baawur ulba meili mata siyaal bari oi, saladi hagala oi. Daglega haang na kontrolo ka naka fayla hada, amniga haang naka fayla hada. Saas daraadee amarkaaska na nagni agaasimaana sheegi agaasimaa waaxda kastamadan hadala doona gaadiid ha gala doona hamiinkii biridkuun lankii ka riyuuday galbajii kulubahor waana wal iska kontaroolo doona kontarooladana dadarruuga awaamiirtaas gaban way id angamalaya inay taliya saldhiga amarkaaska b unuun kontaroolkaaska jarna dhinaga daqliyadee jee walaabnii baawr hamiin ha galaan taliya saldhiga wakiilku ah oo mas'uuliyadii leh laakiin dhinaga daqliga baawr hamiin biritu ha galaan ma jarro baawrkii hamiin biritaan la ka araga soo ha gali madda koowaad canshuurta ka waajibti walku qaade canshuurtaas lama jibaarshe ganaaxayna ka dhigi doono. Gaadiidleyda ayaa laga qaadaa canshuuro kuwaasoo weli la dhibaatoonaya burburka baahsan ee ka muuqda wadooyinka magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse amarkan taliyaha uu bixiyey ayaa culays uu ku sii kordhinaya gaadiidleyda soo gala magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo. Wararka deegaanada Koonfur Galbeed ayaan weli ku gudada jirnaa. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isxaaq Cali Subag ayaa waxa uu shir gudoomiyay shir looga hadlayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Kulankan oo saacado qaatay ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka arrimaha gudaha, saraakiisha laamaha amniga qaybahooda kala duwan, guddiga amniga baarlamaanka maamulka gobolka kan degmada Baydhabo iyo saraakiil ka socday danayaasha Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa lagu go'aamiyay in la bilaabo hawlgallo ka dhanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo looga saarayo deegaanada ay ka maamulaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Isxaaq Cali Subag ayaa saraakiisha laamaha ammaanka waxa uga mahadceliyay dadaalada ku aadan xaqiijinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhawaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen uu booqasho ku tagay degmada Waajid oo in muddo ah u go'doonsanayd Al-Shabaab. Xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa nadaafad darro iyo biyo muddo sanado ayaalay dartood looga guuray. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya Xuseen Cabdulle Maxamed. Haddii dowladnimo iyo muwaadinimo Soomaaliyeed ay jirto, Soomaalina sharaf laga leeyahay, fayax waa lagu hoogay, waa lagu baahay, uskaga jira, wasaqa jira, ilmihi kani aad dishay, daacuuna dilay, ma adeega karno, ma ganacsan karno, shatiyaan leenahay, canshuuraan dhiibnaa. Magaalada Muqdisho ayaa wajahaysa nadaafad darro xoog leh iyo biyo wasaqaysan oo wadooyinka qaar jiray, waxaana ka dhashay cudurro isku mid ah oo ay dareemeen inta badan dadka ku nool gobolka Banaadir.
بيا وسقيسان اي مقالادة ايا قاركود يالا مدسان اذا اه هالك قار كلان ايا لان مدب بلوين اه وحانا بدل من مذب كبياها يدو اركا كسو قو ايا او سامي حافظة دورا او كاقدو قوبها اي بيها فريستان سيدو كلام مقدشو وحا حافظة قار يودوين كاللوغو اركا يا قاشين تربضان او كسام يسمي بورو واوين وحانا حافظة كم اذا مقالادة او اكادين قوبا انسان اذا وحنا دافد اه لغا سامينين واني كجرين مامول قوبال اي مدقمو إسكوز كفاقع وحالك أغود دران وحانا فريستي بيوكا لشرب كمقالادة وعفر سانو كهر داعي وحانا ساند والباكو در صوما بيوكا لي ميدوك بيها أياه إسبدالي وحانا كان لشعو درر سيدا إيشاقين دادك ديغانك دادك ديغانا إسكوز كفاقع غاران حافاد دا كاللونك يكوه كسو هرجي دا سيدا جونغل أياه قاركود قريو دا كقوري كدي مركي إيو أدكي سنو أيين أورك بيها إيا سيدو كلا وساق دا هالك هاسي تهلا سيدو كلا ودادا صدنك أو كم إذا أفر تودو إي مقدشو أغو مهيمسن sidaas oo kalena qaybka wadooyinka nasiibka u yeeshay in la dhiso 4 sano ka hor ayaa ugu ay biyo wasaqaysan oo fariistay qaar ka mid ah haweenka ku nool iskuuska fagax ee Muqdisho ayaa iga waramay sidii ugu nool yihiin dhibaatooyinka halkan ka jirta iyo saameynta ganacsi oo ay ku yeelatay waxaan sheegayaa dawladda ka codsanayna uskagaana dilay wasaqana dilay kan aan dishay waa qaxnaa habeenki marka roobku yimaado ilmeena maxay ahaytay waxa qaadada dad uska kan iyo wasaq wax maamula iyo wax gobola iyo wax dawladda ee naga warqaba malaha waana muwaadin ahayn waana wadanka xaq ku lahayn waana Soomaalinimo jirin maxaa kan cadan loo kugu fiirsanaa oo maxaa biyaana loo kugu fiirsanaa oo maxaa jidgaana loo kugu fiirsanaa guriyeena waa jid goheen wax naga kareysanaa malaha wax noo soo dagaaya malaha busaaradaana haysa hadii aanah muwaadin Soomaaliyeed dawladda sharafta la waxan ka codsanayna madaxweynaha ka codsanayna rais wasaara ka codsanayna rais baarlamaanka ka codsanayna gobolka ka codsanayna arintana si degdeg ah in wax looga qabto hadii dawladnimo iyo muwaadinimo Soomaaliyeed ay jirto Soomaalina sharaf laga leeyahay fax waa lagu hoogay waa lagu baahay uskaga jira wasaqa jira ilmi kani caadishay daacuuna dilay ma adeega karno ma ganacsi karno shatiyan leenahay canshuuraan dhimna dawladda oo hoggaansana waxaan rabnaa dawladda hadalkeena baaqa si degdeg ah in wax uga qabato insha Allah biyaha wasaqaysan wax noo garaabayaan male wax noo qabanayaan male marka saasa jirto yarkaygiyo waxaan ka waxno qabanayna male dawladna ma jirto dawlad wax naga qabato male meel xaladaas iyo urkaas iyo qirfaadkaas iyo qirfoodkaas aan ku dhex jirnaa ananka u jeedaa meeshan joogna mal xaladayna meeshay marayso marka waxaan rabnaa in wax naga qabto dawlad haday jirto in wax naga qabta u baahanahay waa ka barakeen ha xaafada wax jooga male wax dhidhifaa xaafada ku dool biyaha laga cararay Dr. Cali Maxamed Arif oo ah maamulaha isbitaalka Soomaa Hospital waxa uu sheegay in Muqdisho ay dadkeedu ku jiraan halis ballaaran si gaar ah waxa uu sheegay in dadka ku nool iskuuska fagax la oran karo waxay ku nool yihiin xaalad aan ka soo kabasho lahayn hadii aan si degdeg ah wax loo qaban isla markaana ay ka muuqato dayacaad xoog leh isaga oo sheegay in si guud magaalada Mudooyinka ugu dambeeyay ay soo badanayaan dadku u soo ridinayo cudurka shuban biyoodka waxana sababta la aaminsan yahay inay tahay nadaafad darrada magaalada ka jirta cudurada inta badan biyaha ka dhasha waxa ugu horeeya malaria sababto ah malaria biyo yar oo meel dega kuwan waa biyo badan oo aad u badan oo aan xadigooda la qiyaasi karin biyo yar oo xitaa wax ka yar hadii heesho hal fuusto malaria aad ugu taranta waxayna keenaysaa in malaria ay taranto isla markaasina ay xanuunada ay keento ee maxaa la yiraahdaa tirabtaan oo ay dad badan malaria ka cabtaan waxa ka mid ah soo kala kaleerada oo ayadana kala la taa maxaa la yiraahdaa een xanuunkan biyaha meesha isku yimaada xanuunkeedu ka dhasho waxa kamida TVga iyo cudurada ku dhaca gastroenterologyga ama tubadan dheerta afka ka bilaabanaysa ilaa saxarada waxa sidaas oo kale saxarada dhiig iyo cudurooyin kale oo kamida cudurada caloosha ku dhaca ayaa laga dhaxlaa shacabka ku nool gobolka Banaadir waa bulshada kaliya ee bixiya canshuurta qaranka waana bulshada kaliya ee aan lahayn matala siyaasadeed oo dhaqan iyo culimo u dooda waana magaalo ee deganta dawladda dhexe ee dalka marka la sheekaysato dadka ku nool Muqdisho waxay ku sheegayaan inay dhaxda u galeen Al-Shabaab iyo dawladda Al-Shabaab ayaa sheegay inay ka qaataan lacag baad ah looguna beddelo dil iyo qaraxyo halka dawladda ay ka qaado canshuur taasoo aan ku laaban dadweynaha balse loogu beddelo wadooyinka oo laga xirto nadaafad darrada iyo biyaha wasaqaysan ee magaalada yaalla oo waxba laga qaban iyo magaalada oo aan amni lahayn dad badan ayaa aaminsan hadii Muqdisho u diyaar garoobaysa dabaaldegga toddobaadka xurriyadda maalmaha soo aadan aan wax laga qaban nadaafad darrada iyo biyaha wasaqaysan ee magaalada yaalla oo gobolka ka mashquuli doono maadaama la galayo xilliga doorashada Soomaaliya Muqdisho magaalo dhiban
nagu dhaqday waa mid nagu habsatay waxaan u banaan baxaynaa maantay wadadii ayaan ka xiray lacagta wadada lagu sameeyay anaga la baxna haduu dhariga buuxsamo wuu kar dhaafaa waan kar dhaafnay ee meel aan daaqo weynay ninka askariga wadada ma dhisin wasiirkuna ma dhisin madaxweynuhu ma dhisin guddoomiyaha gobolka ma dhisin lacagtayada lagu dhisaa shacab baanahay lacagtayada lagu dhisaa lacagtayada nala ku dilaa nala ku dhibaateeya nala ku canshuuraa codkaasi waxa uu u dambeeyey warbixintii wariyaheena xuseen cabdille uu ka diyaariyey nadaafad darro baahsan oo saameyn ku yeelatay dadka taasi oo ka jirta qaybo ka mid a magaalada muqdisho maxkamadda sare ee somalilan ayaa waxay u garnaqaysaa guddiga doorashada somalilan iyo xildhibaano sheegay in lagu shubtay codadkii ay heleen doorashadii ka dhacday somalilan ilyaas cabdicali ayaa warkan ka soo diray hargeysa guddoomiyaha maxkamadda sare ee somalilan garyaqaana aadan xaaji caali oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa waxa uu sheegay in 25 dacwadood ay kasoo gaadheen natiijadii hordhac ahayd ee kasoo baxday doorashooyinka somalilan guddoomiye aadan xaaji caali ayaa sheegay in maxkamadda dastuuriga somalilan ay bilowday inay kasoo garnaqayso dacwadaha si ay u soo gudbiyeen xildhibaanada ka cabanaya ee 25-ka natiijada hordhac ahayd in aanay ku qancin natiijada ay soo yeedhiyeen komishanka doorashooyinka somalilan oo shaaciyey natiijada hordhac ee doorayaasha golayaasha deegaanka iyo wakiilada guddoomiye aadan xaaji caali waxa uu sheegay inay dhammaadeen 19 degmo ee somalilan natiijadii ay xildhibaanadu ku soo baxeen islamarkaana xildhibaanada golayaasha deegaanku ay ku qanceen natiijadaasi ay soo saareen komishanka doorashooyinku sidaasina lagu wadadhaariyey xubnaha golayaasha deegaanka guddoomiyuhu waxa uu sheegay in 7 xildhibaan ay cabasho kasoo gudbiyeen xisbiga wadani halkaas 6 xildhibaana ay kasoo gudbiyeen xisbiga wucid 12 xildhibaan ayuu sheegay inay cabasho ka qabaan natiijadii doorashada hordhac ahayd xisbiga kulmiye maxkamadda dastuuriga ayuu sheegay inay ka garnaqi doonto natiijadaasi hordhac ahayd iyadoo u gudbisay cabashada kasoo yeedhay xildhibaanadaasi u tartamayey golaha wakiilada somalilan guddoomiyuhu waxa uu sheegay in sida ugu dhow ay u dhammayn doonaan cabashada iyo dacwadaha la xidhiidha cabashooyinka laga soo gudbiyey natiijadii hordhac ahayd ee ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinka somalilan 25-ka xildhibaan ee soo gudbiyey cabashooyinka ayaa qabadood ah in codadkoodii ay ku soo baxeen musharaxiin kale kuwaasi oo ay xisbiyadu door bideen maxkamadda sare ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda ay bilowdo ka garnaqa dacwadda u dhaxaysa komishanka doorashooyinka iyo xildhibaanada la sheegay in ay ku dhaceen natiijadii doorashada hordhac ahayd ee somalilan ka qabsoontay 6-dii 13-kii bisha May maxkamadda dastuuriga ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda ay bilowdo natiijada dacwadda hardhaca ee natiijadii kasoo baxday komishanku ay ku dhawaaqeen doorashadii la qabtay 13-kii bisha May xildhibaanada ayaa noqon kara kuwa kusoo baxa natiijada dambe ee tirinta codadka marka ay maxkamaddu dacwaddaasi u garnaqday iyaga iyo komishanka doorashooyinka somalilan